sare waxa uu ka galay waddanka Suudaan amuud iyo waddanka Ruushka oo mar u tagay injineernimada inuu soo barto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Qaadir waxa la caleema saaray oo uu la koosaday sanadkii 1975kii maanta waxa laga joogaa 54 sanadood inta uu suldaanka guud ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Qaadir Suldaan Cabdillaahi ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ilaahay ha ka dhigo inta uu shafeeca qaado ilaahay inta uu jannada fardowsa geeyay ilaahay ha ka dhigo innagana haynagu anfacdo ducadu inooga tegey isla maanta waxaynu joognaa halka ay magaalada Hargeysa bartankeeda halka ay ku aasan yihiin awowyadii salaadiintii qaar ka mid ah iyo adeeradii oo salaadiin ahaa qaarkood kuwa kale waxay ku agaagsan yihiin birjeex agteeda ama beerta reer Suldaan jiidii ahayd ayay ku aasan yihiin halkan waa uu ku dardaarmay inagu ag aaso awowyadii iyo adeeradii oo halkana dabadaydaynbaka ah iskuulka Riis ama tiyaatarka dhinac inta u dhaxaysa ayaa xabaalahaasina ku yaallaan ilaahay ajar ha ka siiyo waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay waxaa magaalada Hargeysa maanta joogta waddooyinku waa ceeryoon waa arkaysaanoo jidadkii oo dhammi way xidhan yihiin waxaa soo socda madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka soo qayb gelaya Muuse Biixi aaska oo ay saaxiib iyo iskuulba ahaayeen waxaa kaloo jooga madaxdii qaranka oo dhan culimadii cuqaashi waxaana loo fadhiyaa go'aankii boqorka ama suldaanka ka dambayn doona suldaankani ka uu yahay oo mar dhow la shaacin doono.